بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. لبي توان كبيشة لبعض لبعض كن لبعتني إلا بعض عو حربا وربحي ركبنا عاصمة إن الله وداك بالشدة حالة ده دي يشوف دي سيدة أوي هاي حالة ده عاصمة ده أمن جيد جود هان جار هان أنت ما شاء الله أد يأد وناكسين هاي سيدة كلام حربا أنا وربحي ركبنا كدي حوالي كلا تشوف غيره رجلا يرى ريدن كدو غرق وضعه دحمرتي سيالك كلا دون وفسرتين ذاتك ورحمة تشيلك حقيقة وحال ديه كرا وحكست وناقة ذاتك غارك دوحا أغهر وحيالح هن ما يسين شرين سيدا وحلاف سرنا عن ورحمة تشيلك يوشي غايان رقدا اللي راح وغاية تلفنا إيه وحسي ودح مرينو انتحوغا سي اسكو أركي سي اسكو قدعي أيانا برنامج كودي إسلاماركي بسركيشي حكمتي أي سوكال بحقالين iyo dhammaan lacagaha amniga oo meeshiiba tegayo isla markii ogaaday xaaladdu siday tahay ayadan alxamdulillah wax dhiba ama wax shaqaaqaha ka jira ma jiraan. Askarta hadda xoogay isfoodaydana iyagana waxay ku xiran yihiin saldhigga biliiska ay wada joogaan insha allah tacaala. Qoladii xaq yeelatay iyo qoladii gardarnaatay intaba insha allah waa gaarayna haddii ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan warbixin yar ka soo saaran u sheego baaqda jeediyo. Waxaan joognaa caasimada galmudug. Waxaa ka socda doorasho, waxaa imaanaya musharaxiin kala duwan, waxaan rabaa inaan baaqi u jeesho musharaxiinta iyo dhammaan dadka kale ee ciidamada ah. Meeshu ma ahan meelaha kale, way ka duwan tahay il waaye, ishana fira hadday gasho waxay u baahan tahay in laga dhowro. Waxaan rabaa si guud inaan bulshada uga mahadceliyo sida loo wada dhowraaho sharafta iyo karaamada leh. Waxaan rabaa inaan usoo jeesho musharaxiinta iyo dadka kaabeynka intaba baabuurta iyo gaadiidka iyo qoryaha iyo dhammaan magaalada lala soo aadayo ama lala socdo markii wax yar la dareemo xabadaha la iska furayo. Barnaamijkaas mamnuuc waaye. Waxaan rabnaa qoladii aan ugu tagno ama ku qabnana laamaha amniga waxay ka qaadi doonaan tallaabada ku habboon, dad mas-uuliyiin waaye. Waxaan rabnaa sidaan u shaqaynayno inay noola shaqeeyaan si uga habboon uguna wanaagsan. Waxaan doonaynaa marka in aan u sheegno inaysan jiri doonin dhicina doonin qof inta taga meel la istaaga xabadaan dabaaldegaya rida inta taga asugu iska iskaga rido qoryaan baraawasana dhehe la iskaga dayaha dadka qalqal gelinaya inaan la iskaga hari doonin u sheegayna. Aad aad u mahadsan tahay waliid maxaba kaba jiraan taas laada musharax mid oo mid ku dhacay ma jirin askar askartooda guun iskugu dhacdeen ma jirin askar askar bidi askar Soomaaliye oo wada joogta xoogay qofba si wax u tuhmay taleefana laga xaday iyo taleefana laga xaday ku ahaay taas waan ka hadlay wax ka buuran intaas ma jiraan. Barnaamijkaas dadka warxmada shiilka raba waxa ka socda wanaag iyo horumarka ka socda caasimada iyo hanaanka doorashada dadku carqaladeyha raba xumaatada inay kasal gaaraan waa marka waxba kama jiraan. Barnaamijkaasna waa soo dhamaynay waana ka soo salgaarnay askartii isku dhacdeena dhammaan waxay wada joogaan saldhigga insha allahu qoladii qaladka yaalatana waxay mari doontaa tallaabada ku habboon.